madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta qasriga madaxtooyada ku qaabilay Sultaanka guud ee beelaha Soomaaliland Sultaan Daawud Sultaan Maxamed Sultaan Cabdiqaadir ee Sultaan Cabdilaahi oo dhowaan xilkaasi loo caleemay saaray kadib markii uu geeriyooday aabihii oo ahaa Sultaan Maxamed Sultaan Cabdiqaadir. Kulankani uu madaxweyne Muuse uu ku qaabilay Sultaanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland, xildhibaano, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo madax kale. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedkii kulankaasi ku wehelinayay Sultaanka, waxaana ay madaxweynaha uga mahad celiyeen kulankani qaabilaad ah ee uu sameeyey Sultaanka guud. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta aad noo furtay annaga oo wadnaha u gelbinayna Sultaanka cusub Sultaan Daawud Sultaan Maxamed Sultaan Cabdiqaadir. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa iyo tacsiyadii iyo aaskii halka iska taagtay. Madaxweynahaynu mahadnaqaynaa iyo dowladdan uu madaxweyne u yahay Soomaaliland Sultaanka dhintay siday uga soo qayb gashay ee u qiimeysay iyo Sultaankan cusub aleh masaarkiisi siday u garab joogsatay. Intaba madaxweyne waa idinku mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantiin. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladdaadu sida sharafta leh ay u karaamaysay walaalkay aaskii Sultaanka, dhammaan dowladda oo dhan, mahadaas oo dhanna madaxweynaada oo leh iyo dowladdaada. Madaxweyne, gaar ahaan baan adiga kuu salaamaya, waxaan kugu salaamayaa sidii wanaagsanaada sharafka lahayd adiga iyo dowladdaaduba aaskii caleemasaarkiiba uga soo qayb gasheen. Sultaanka dhintana Allah u naxariisto, Sultaanka cusub ee yaree da'da yarna Ilaahay xilkaha ku asturo. Madaxweynahana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu maxayda ku asturo asturada wanaagsan aakhiradiisana uu ku wanaajiyo. Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Siciid Suulu Maxamed, wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Tiiriye Toorno, iyo la taliyaha arrimaha madaxweynaha dhinaca doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxaana yidhaahdeen Sultaankii naga dhintay ilaa naxariisanaas iyo Sultaankana waxay yeeshaan waa nin dhalinyaro ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii awoowyadii jireen ay jiraan sardanada Ilaahay u toosiyo dalka iyo dadka iyo diinta markii anfacaan uu noqdo, bal waxay yeeshaan gacantaha sii daynina waa nin dhalinyaro ah. Waxaan mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guud ahaan dowladda Soomaaliland aan ka mid ahay oo aaskiina si wanaagsan uga qayb qaadatay imikana qaabilaada Sultaanka cusub iyo ducadiisa aynu halkan u joogno. Ducadii oo maalintii horeba munaasabadda waad ugu ducayseeye aad u ducayso. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa yidhi odayaasha salaadiinta oo Sultaanka Sultaan Daawud Sultaan Maxamed Sultaan Cabdiqaadir oo cusub aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Marka hore qaran ahaan inaad noo keentaan waan u ducayno unu saragno, qof ahaana sharaf bay tahay ee waa duca iyo geeri iyo xigto. Sultaankan intii dhimatay Sultaan Maxamed ugu dambeeyay Allah u naxariisto, wixii musulmiintana Allah u naxariisto, innagana Allah inoogadaba naxariisto, dalka iyo dadka iyo dunyadaba Allah inoo barwaaqeeyo. Masaaibka ka dhacaya madaqada inu degannahay ee dagaalada leh ee colaadaha leh ee abaaraha leh, Ilaahay hanag nabadgeliyo. Dad walaala ah oo isku wada mida oo aan waxba isu qabin baynu nahay, Ilaahay dalkana hanoo barwaaqeeyo, inagana haskeno guleysiyo. Ilaahay tii aabihii awiyaashii tallaabadi raaca Allah ka dhow, halkii ay mareen ee awiyaashii lagu yaqaanay ee taariikhdu ahayd, insha Allah ayuu mari doonaa kii dalka degana. Nigib Cabdillaahi Walaal, telefishanka caalamiga ee bulsho, magaalada Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom